natiijadii shalay soo baxday markii aan maqlay aad iyo aad, marna waan naxay, marna waan ka carooday, marna waan ka xumahay, sababtoo ay tahay waa wax aan la aqbali karin. Dabcan wixii haddii yihiin wax aan la aqbali karin, haddii yihiin dhibaatada xaggee ka timaado waaye. Ma waxaa iskale ardayda Soomaaliyeed ee sida muuqata la abuse gareeyey ee victimka ah, ma waxaa iskale waalidkii dhalay oo ayagana la abuse gareeyey oo victim ah, mise waxaa iskale governing bodygii wixii waxaan maamulay oo waxaan soo saaray ayaa iskale? Xaqiiqa ahaantii waxaa dhaawacmay oo dhintay oo aan qiimo mihnadeed aan yeela doonin. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya way dhimatay, because waxay weysay trustigii, kalsoonidii lagu qabay ee ay ku qabeen shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarashada. Waxaa soo baxday in wasaaradda waxbarashada ay ku laabatay waddadii iyo jidkii ay ku socon jirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya xilligii xukunkii askarta iyo musuqmaasuq iyo maalmihii madoobaa. Hadalkan waxaad u jeedaa intaas ma dhici karto? Waxaan u jeedaa markii waxaan aan aqriyay, waxaan soo xasuustay murugo iyo dulmi waxbarasho oo aniga nafsadeydu aan la soo kulmay xilligii askarta, kaasoo ahay ardaydii gelaysay kulidda waxbarashada la foole ee jaamacadda Umadda Soomaaliyeed sanadkii 1982 ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii imtixaanka gashay oo ku gashay iskuulkaas Sheekh Madar ee ku yaal Kaasa Ballaare. Imtixaanka markaan gelaynay, oo annaga qolka aan imtixaanka aan ku gelayna waxaa nala joogay laba askari iyo laba macalin, afar qofna waan waardiinayeen qol kasta oo imtixaanka aan ku gelaynay, kormeere kor socdana waa jiray. Sidaas markay ahayd, waxaa jiray dad ay isku soo aadiyeen oo isku soo abaabuleen. Nimankii madaxda ka ahaa markaas, magacooda ma raba inaan sheego, dadka Soomaali waa yaqaaniin, oo ugu horeeyo wasiirkii waxbarashada, dad ilmo madaxeed iyo wixii la rabay ayaa intii la kixiyey ayaa meesha hadda uu ku yaalo golaha shacbiga Soomaaliya oo la dhihi jiro College of Naval Somali iyo iskuulka ku agyeelay Sakhaawadiin ayaa imtixaanka iyaga looga qaaday, iyagoo imtixaanka sabuurta loogu qoray, iyagoo loogu talagalay inay jaamacadda iyagu ay noqdaan kuwa ugu horreeya oo jaamacadda gelaya. Dadka Soomaaliyeed oo kale caadigan imtixaan caadi ah laga qaado. Waxaa dhacda marka Allah subxaana wa tacaala ayaa ah mataqaanaa midka qadirta xukuma, imtixaankii markii lasoo dhejiyey, inta aan jaamacadda la gelin, aan raadiha laga sheegin, ayaa waxaa laga qaaday wasiirkii corruptedka ah ayaa xilka laga qaaday. Waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo markaas agaasimo waaxid ahaa, isla markaasna ogaa dulmiga iyo cadaalad darada meesha ka dhacday. Wuxuu u tegay Maxamed Siyaad Barre, kaligii taliyihii meesha wadanka markaa xukumayay, arrintii u sharaxay, wuxuuna u sheegay inay ka dhaceen meesha wax aan suurtagal ahayn, aanu wasiirna ka ahaan doonin wasaaradda haddii aan khaldkaas la sixin oo xilkii iska casilay. Kaligii taliyihii waa qaatay, iskuulka waa la kansalay. Markii la kansalay ayaa qeybta ku xigtay oo dadkii la dulminayay ah, oo imtixaanka sida saxda u galay ah, ayaa la soo gudbiyey. Anigu marka waxaan ka mid ahaa dadkii dulmigaas ka badbaaday oo uu badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki, oo badbaadiyaan ka mid ahaa, oo markaa raadiyo Muqdisho laga sheegay magaciisa markii ugu horreeyey. Iskuulkaas Madar aan ku galay, Sheekh Madar aa ugu horreeyey, ardaygii ugu horreeyey oo laga sheegay idaacadda raadiyo Muqdishona markaas anigu ah. Saasaan ku galay kulidda waxbarashada la fuulay, oo aan kadib aan ku noqday graduate, oo maanta aan ku ahay nin aqoon oo Soomaaliyeed. Marka waxaa ii muuqda wax u eg wixii ay sameynayeen madaxdii Soomaaliyeed markaas ee faasidiinta ahaa oo kaleeto inay meeshaan ay ka dhaceen. Taasi waa mid. Marka imtixaankaani wax validity ah uu leeyahay ma laha. Intaas waxaa dheeriya 34 sano oo aan macalin ahaa, suurtagal ma aha afartii arday inuu arda dhaco.
saas ka dhigantaa yaani waxa marka faashil ah ardaga dhacay faashil ma aha ee waxa faashil ah administration ka iyo nidaamka waxbarasho ee meeshaas ka jira ayaa faasid ah oo faashil ah oo ku fashilmay shaqadiisa marka isku darkaas wuxuu keenaa marka kalsoonida lagu qabay inay dhaawacan tahay oo ay sax ahayd inay Puntland ay diidan imtixaankan oo ay qaadayaan dadkan oo faasidiinta ah oo faashiliinta ah marka laga soo tago aan ku dhameeyo marka waxa la rabaa marka arrinkan jirta marka muhiim marka ilmahan lagu cayaarayo oo mustaqbalkooda lagu cayaaray oo marka horena la jaha wariyay haddana sidan loogu cayaarayo waalidiintii dhalay waa inay ogaadaan inay ilmahooda ay mas'uul ka yihiin waa in la maqlaa waalidka Soomaaliyeed waa in codkiisa la maqlaa sababtoo ah ilmahan waxaa dhalay kuwa dhagaxa ka shaqeeya kuwa bajaajka wada kuwa maqaayadaha ka shaqeeya kuwa kawaanka ka shaqeeya kuwa beeraha fala kuwa xoolaha dhalay ilmahoodu waaye kuwan ku cayaaraya oo sidaan systemkan corrupted ka ah oo fasid ka ah wax u maamulaya ilmahoodu waxay jiraan America iyo Canada iyo Ingiriis nimanka waxaan maamulaya oo natiijadan soo saaray oo imtixaankan ka shaqeeyay ilmahoodu iskuuladan ba dhigtaan waa maqan yihiin ilmahan waa ilmaha dadka oo leymanka oo masaakiinta ah oo xuugsatada ah laakiin nasiib wanaag dalka iska leh saas darteed waa inay dadkan u yeeshaan political conscious oo ay diidaan suurtagal ma aha 8500 iyo konton arday oo Soomaali ah inay one exam ay ku dhacaan anigu og systemka dalkan siduu yahay iyo dowladnimadu sida ay tahay anigu og u ah goobjoog ah oo arkayna oo maqlayna suurtagal ma aha in 8500 iyo konton oo ubad Soomaaliyeed in la abuse gareeyo ila hadal had ma suurtagalin ma dhicin xilligii dagaal ogeyaasha oo FBN iyo NGO-du wax maamulayeen dhibaatadan kuma dhici ardayda Soomaaliyeed sadarteed waxa la rabaa wake up call why waxa ku tusinaysaa dowladnimada xumada sabta waxay tahay meeshan dowladda ayaa mas'uul ka ah dowladda waxa laga rabay adeeg dadweyne inay qabato waxbarashada waxay ka mid tahay adeeg dadweyne waa public service marka systemka dowladnimada ayaa faashil ah waa dhibaatada keena intaas waxa rabaa inaan ku daraa marka waxa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay waa dhibaatadan waxa loo baahan yahay sidaan arintan inaysan ku dhigto suurtagal ma ah qof aqbalan ma jiro waa in la diido maxaa loo baahan marka waa in la magacaabo oo gaar ahaan hadii uu dalkan dadkan danka leeyahay wixii uu sheegana ay boqolkiiba 5 ay sax ahayd madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa inuu magacaabo guddi qaran oo aqoon yahan ah oo madax banaan oo arintan baaritaan ugu sameeyay si degdeg ah soddon iyo 3727 warqadoodna waa in la baaro 414 iskuul ee ay ku galeen waa in la baaro oo baaritaan lagu sameeyo waxa kale oo u baahan in lagu sameeyo imtixaanka ardayda laga qaaday waa in lagu sameeyo evaluation oo lagu fiiriyo xaqiiqa ahantii imtixaankan ardayda laga qaaday ma loo dhigay ardayda okay intaas kaliya hadana ma aha imtixaanka ardayda laga qaaday maadidiisa macallimiin u dhigta ardayda ma loo sameeyo oo ardayga ma la gaarsiiyo intaas waxa dheeriya ardaygu ma helo environment-iga uu wax ku fahmi lahaa haday dhacdo marka ardaygu environment-iga ama deegaanka uu wax ku fahmi lahaa inaan la helin inay dhacdo macallinka wax u dhigaaya ardaygan inuu yahay macallin aan u tababareen maadadan lagu imtixaan u tababareen markaas waa injustice wax ka jirana ma laha waana useless marka waxaan u baahanahay si degdeg ah dad aqoon yahan ah oo aqoon leh oo madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda iyo dawladda waa in si degdeg ah loo magacaabo baaritaan ay ku sameeyaan warqadihii imtixaanka waa in la soo hordhigo waa in la baaro intaas waxa dheer ah 3727 warqado arday oo arday kasta marka uu yartahay 6 imtixaan oo galay oo noqonaysa taqriiban 410,000 balaas ay noqonaysa 410,000 oo beebar seen lagu baaray seen lagu saxay 4/10 iyo wax la mid ah 410 warqadood laana arday kasta u garan shan maado galay seen loo yaa saxay ma macallimiin jeeyni sala keenay oo lagu keenay maraakiib oo saxay wadanka waan qaanaa capacity-su waan qaanaa waxa ka dhigantaa macnaha ardaydan 3727 arday oo arday kasta u galay ugu yaraan 5 beebar imtixaan oo galay lagu ma sixi karin waqtiga hadda dhacay iyo capacity-ga ognaa saad darteed wadankan imtixaan laga qaadaba jiro just useless waa dulmi okay
انت استبرك وحال ربا مدحينو وحدو دلك عندك عندك لي وانو مقعبا قد دق دق وبارا اونا قد يسرون اونا هذا قد مدح بنان او ان او ان سياسة دا انكو شغلهن او اونا اقوني هنا او وحبارا سادا ايو ارمي هذا اقون اولي حدايت هاي اردقو ميشو وحكو برناي حدايت هاي معلنك وحكو لغاية حدايت هاي ماتيريال كاما بوقت لو لغاية حدايت هاي انتحانك اني اسمات غريان على ربا اوكي انت سبعا ليري كلابتو متكلابتو او ايدنا او ايدنا إذن أردتك كله إذن مهمة وحياة أمريكا. دتك الصومالية. دت كان مسؤول كا. هديهن أذن لقامات. هديهن سياسيين. هديهن علماء الدين. هديهن جناصته. هديهن وحبرت وحجرت. وإن أرن كان لجهد له وحن له عياره ومستقبل الصومالية. مركزته. الصومالي وحنا بدتك الحرارة إني أجدان. مركز تو او وحبرشدين اي بروكن اي تاي اما اي داو عانتاي اما سيدان او كالي لو مامولو او فول حمدان او كالي اي قاب دردان او كالي وح لو مامولو وحي داو عكو تاي قرن لسيد الصومالي سابتو عي تاي قرن مركز الاسايو وحاول وحلول الاسايو education and economy اقون اي وح ايو اي نقالي and this is the human resource why all that about دالكان انو يشتو and then انتس وحا ديري اه او ايدان او كالي اهنكري تو ديري اه دالكان مليه هاي education policy